marka gebi indheer garatadii la isku wada geeyey ee gudahaan geesi iyo gabana loo soocay halyaygii guntiga gaabsadee golonkolkii reebay ee guuyadii doojiyee dirirka gaadhsiiyey barwaaqoo godo ku fure sow la garan maayo inugaaday guushiyalibtii sow la garan maayo inugaaday guushiyalibtii sow la garan maayo aad ii aad u weyn tanna waa filayay waxaan filaynin ma aha tolkaygii saa igu soo dhawayseen saad igu soo qaadeen waa mahadsan tihiin madaxiina lah raajiya midda kaloon sheegira waxaa waaya horta run ahaantay geed markaad fuuli rabta waa inaad hoos ka soo bilaabataa maanta waxa dhici haaya waxaa waaya geedki saan u fuuli lahayn un ayaan hoos ka soo samaynaynay hoosaan ka soo koraynaa laakiini safartu way dhimin tahay cidde aba maxmuudaa dhimin mataanaa dhimin dagoodiyaa dhimin soomaali weynaa haddana noo dhimin insha allah waan dhalnay oo dadkan iskugu yeedhatay oo gogoshaan dhigatay annaga awood ma lihin inaan dadka la barino oon tolka meeshiis ugu yahay la barino oo reer wajeer oo dhan aan la barino oon la soconno intaasaan maaratay bacdi gabadha ay u baahan tahay intaasoo towfiiq la jirto oo isxaqir iyo isdacaydees iyo isxumaan aan midna ku jirin aa la rabaa inaan gabadhti la marno insha allah safarkan waa markii ay heli lahayd insha allah mar ay ku maaday walaalkaa wixii kaawixiid kaa rabaa kaa deeqa haddayba xaali eedaday xaliima mar koowaad mar labaad mar saddexaad wallaahi billaahi tallaahi raaci bal aada wax kale raaci ma jirto wallaahi 2013 ahayd billaahi 2017 tallaahi 2022 meel walba lixda kursi lixda constituency cid aan wax u dooran karin maanta ma leh cid maanta noo diidaysana ma leh hadda ka horaan ka helnay hadda ka horaan ka heli jirnay haddaan ka heli doonaa maxaa kale sawir intaas ma boyska abkey aadan abkey maxamuud waa u tegi doonaa maanta waxaan taagannahay geed yara abkey aadan aan hoos taagannahay beri abkey maxamuud aan hortegi doonaa haddii ilaah yiraahdo maanta kusi xigta abkey mataan aan hortegi doonaa abkey dowdaas aadi doonaa soomaali weyn aan aadi doonaa madow aan aadi doonaa recounting wajeer aan aadi doonaa waxaan ku soo gabagabaynaa oo igan lillaahi ah eedada xaliima calashiina hiil iyo hoo inaan garab istaagno hiil iyo hoo inaan garab istaagno waxaan rabaa inay la qaado oo mar ay dhacday mar kale ay dhacday hadda inay loo wada duubto oo aan rag iyo bilcaanba loo kala herin oo lugta iyo laabta laiskugu daro oo si fiican loo soo dhaweeyo oo si fiican loo qaado oon laga herin markaan aan sulbina aan maaragtay carab fiican maaratay aan ku warrana tolaan maaragtay tolweyna wax nalalah aan tolkayda dhex kacna gabartii aan wadna tolka aan dhex geyna inaan la soo wareegna wareeg aan la soo war maxaa yeele gembarkan gembar imbi wax u dhimaa maaha gembar counter wax u dhimaa maaha gembar seretaan wax u dhimaa maaha bilcaan keliyaha maaratay ku loolamay waa gembar bilcaan keliya ay ku loolamay oo rag shaqa ku lahayn markaan imbi ay waxba u dhimayna counterab ay waxba u dhimayna wax kale ay waxba u dhimayna aniga waxaan wata waa codsi gabadhaas xaliimo cale waxaan u malaynaa maanta ugu saddexa intay kursi u istaagaysa way istaagtay waa kuftooy dhacday waa istaagtay waa kuftooy dhacday sanadkan tolka waxaan ka codsanayaa inkastoo calaf la cuno wax walba ay qalinka ku qoran yihiin xag alla markii laga idmo ay imaanayaan tolka waxaan ka codsanayaa gabadhaas hoo iyo hiil iyo walaalnimo iyo niyad wanaagsan inay hesho oo la siiyo tobanka oda dagoodiyii saddexda mantaan maxamuudna oo dheera shimbiraha ana shimbiraha hadalkood ma aqaana laakiin shimbiraha dhegeystay geeda fuul oo buuqa reo shimbirahan xaliima calishiin wax laha maxay u ogyihiin
لكن وحي كسر رئيسة رجع غاركيس أنا قاعد أنا لا الله يا مركن آل محمود نين كمان مغنا وانت سلك هاي كتل أنت مشي كتل ملت هذا عن جوجنا آل محمود وقبل الآن وسيدي أودياش أي شيء مركي سد حدوة ومركي كرسي غفولات سي أو محمود لا شيء قال أوروجيه مجلس جيت كسد حق وركد على مركي أفرا وفوله سيدي أنا يا أبو محمود أسجير الحيوة تي إيده هاد وأنا أنكوت ترى قلنا هذا محمود مشان نكمل مغنا قبل أنا أنكوت يكود هذا هين لين هذا محمود هو كوت ترى قل مركان إذا محمد راجع ولا شيء يعني جون وكل طلق وكل جوا طلق ملك وكل جوا مركان محمد لا يسود واو سود واو tolkan xusha gabdh walaashan aan garab qabna aan u goyna maxmuud u goyna mataan u goyna umad kale wajar umad wajar nar digana insha Allah aan siin u goyna falkina galna adeen male gabdh walaashay ahayd waxaan rabnaa inaan garab qabna oo maxmuud u goyna oo mataan u goyna oo duwadi u goyna oo ajuran u goyna oo awadan u goyna ila gambirka laga marba wajar mustaqil laga marba waxa laga raa wajar ka muntii oo dhamaale oo intaas ila aan la soo marna oo la raadina aan rabnaa san ilaay ka rajaynayna in ay sanadkan ay ku dhibooyeen oo helayso si degdeg ay ku helayso aan qaybiina eedana haniga si ta kursiga inay safartaan ay helayso wixii la wajaha ilaay laga way laakiin anaka niyad aan ku hayna waxaan iga gabarta ariga ka hartay oo tiri waa ka hurdo waa ka hare waa noo hadan assalaamu alaykum saddex dowlado aan joogaanay talyaani aan joogay ingiriis aan joogay kenya aan joogay saddex dowlado aan la soo wax cunay ilmi ka ya ku dhishay ka dambo waa soo noqonay ka jeer ajirin waa soo noqonay ben ajir alshin waa sidoo qaadeen er alshin waa sidoo qaadeen xaliim waa sidoo qaadeen waa sin wada qaadne ilaa waa soo noqonay ajir ay dhalan galabta inta laga dambay waa soo noqonay ajir ugu ku dhaqo waa bal adiga ku yeer ma soo qaadnay waa una arinta meesha taagan tahay tolkan hadda hadalku waxa soo badan yahay gabadhi waa soo qaadnay meel walba la joogo marka hadda waxay u baahan tahay tolkeeda inuu garab istaago oo kurul la raadiyo oo meel walba la gala oo bulsho walba ula taga taas ay u baahan tahay taasna diyaar waa unaan Soomaa marka hadda waxay u baahan tahay tolkeeda inuu garab istaago oo kurul la raadiyo oo meel walba la gala oo bulsho walba ula taga taas ay u baahan tahay taasna diyaar waa unaan Soomaa marka waxaan rabaa gabadheen waxay u aroori haysa دوين مثلاً أو إلى أمة إلهي أردن بقصة أروري هايسة أو ما أرتاي أو يعيش أو تجبر فرب فرب مثلاً نكو هردم هايان أنا جو هان أبان هاي قبل ده هردم كاسينا كقرب كش بل بركي سد هاد أو جيت كأي فول هايسة أي نقطة كوك علمينا مركز سد هاد حاليا على شيء نكون فيرنا إن جيت كنا مر بالله بدنا أي مر عجزة أو يفوش كم تغيرينا علي بعلي شنو كم التغيير هنا مركز الدحات